isaragtii habboon daawadayaal, maanta oo ku beegan 6 May waxaa la caleemi saari doonaa boqor Charles-ka 3-aad ee Ingiriiska, waxaana si toos ah u bilaaban doonaa xafladdiisa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xafladda iyo weliba dadka ka soo qayb galaya oo ay ka kooban yihiin boqorro iyo madaxda caalamka. Sidoo kale waxaan muuqaalka ku eegi doonaa dareeska iyo kabaha uu xidhan doono boqor Charles-ka 3-aad ee Ingiriiska, kabahaasi oo lagu sheegay inay ku kacayaan qiimo gaaraya 3,500 oo pound. waxaana sidoo kale boqor Charles-ka 3-aad maanta u tahay maalin weyn, waxaana jira sheekooyin kale ku tacluqa xafladda caleemisaarkiisa iyo weliba sheeko khuseysa arrimaha qoyskiisa oo ah bilowga boqortooyada ilaa maanta oo 6 May ku beegan isaga loo caleemi saaray. Boqor Charles-ka 3-aad ee Ingiriiska ayaa maanta la caleemi saaraya iyadoo ay ka soo qayb galayaan madax dhowr ah kuwaas oo ka kala socda dafaha caalamka. Waxaase la yaab leh boqorka maanta la caleemi saarayo in uu labis gaar ah xiran doono. Hase ahaatee, baraha bulshada waxaa qabsaday kabaha uu xiran doono kuwaasi oo ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Tony Gaziano, ninka ku cabiray cagaha boqorka kabaha uu gashan doono. Maanta oo caleemisaarkiisu ay dhacayso ayaa sheegay inay tahay arrintan waaye aragnimo sare. Kabaha boqorka keligii ayaa sida gaarka loogu sameeyey waxaana farsameeyey Gaziano iyo Galino ku yaala Gatherin Northampton Shirita, waxaase loogu talagalay in boqorka uu xirto xafladda caleemisaarka. Tony Gaziano shirkadda wax ka aasaasay iyo Gardur cabir markaasi ka qaaday cagaha boqorka wuxuuna ku tilmaamay kuwa taxadar u badana. Boqorka dhowra ayuu markaasi booqasho rasmi ahi ku tagay warshadda ay shirkaddu markaasi leedahay sannado badan, kuwaasi oo qayb ka ahaa sanadkii 2019 iyo waqtigaasi dhowr goor ayuuna kabo ka iibsaday. Kabaha uu xirinayo caleemisaarkiisa ayaana ku kacaya 3,500 pound. Gutin kabaha dushaha kaga xidhan ayaana lagu bedelayaa kuwa qoyska boqortooyada u leeyihiin xafladda. Ugat Mas Gaziano wuxuu sheegay in kabaha loogu talagalay inuu ekaadan kuwa rasmi ah, laakiinse marka la gasho la dareemayo inay yihiin sidii kaba fudud oo kale, gaar ahaan marka boqorku uu muddo markaasi badan taagnaanayo. Si kastana, UK waxaa ka socda dabaaldegi munaasabado kaasi oo loogu talo jiro in boqorka caleemisaarkiisu ay ka soo qayb galaan dad iyo fara badan.